ciilku waxa la bixin lahayd ciilku wax waraabiya deegaan aad iyo aad ballaaran deegaankaas oo gaadhay ilaa 2000 oo reer 2000 ee reer waxay haystaan maal dhan ilaa 10,000 oo neef marka ciilku uu guuray wad arkaysaan sida uu yahay dhammaan dowladda hay'adaha internationalka iyo kuwa localka iyo cid kasta oo wax ku darsanaysa ciilkan waa ciil u baahan in wax la qabtaana oo dadkan wax loo qabtaa waa arrin muhiim ah waxaan soo jeedin lahaa oo cid walba ugu baaqaya inaan si degdeg ugu gurmano maalkaadhan iyo xoolahaadhan aan idin sheegay ee ku tiirsan biyaha ceelkan.